بسم الله الرحمن الرحيم كسول وادا شبكة سولو جروبس دوت كوم إلغا بارتو علميغا اي سي تي يو انجليش وكوبا حلوقة دافكا سوماليغا مقاحي قواب نان اسماعيل ايميلكا مرول بعد نغلا سحريري كرتان وا info at sologroups.com software reviews 69 اما لحدني ساقال وا software ان كوبارنو اسلاماركانا ان كاقا هادالنو وحيابها عصوب اي كسو كردي اما لو استعمالي كرو a wonder share a video editor a 5.1 runti wa software sida halkan ku qorana simple editing software video sound pictures wax walba ayaa lagu sameyn kara oo dhanka editingka qof walba wax sameyn kara waa kan ugu fudud tabcan waxaan naqaana ku aado farbadan sida pinnacle adobe iyo kuwa kale advance ayaa jira laakiin shaqadii kuwa ay qaban lahaayeen mid ka si wanaagsan ay qabanaysa isla markaana waa software khafiif ah oo isticmaalideedana waqti yar aan ku baran doono marka waxaanu ka hadlaynaa baran doonaa Wondershare Video Editor 5.1 isagoo full version ah wuxuu ku jiraa shabakada sologroups.com oo ardayda ka diiwaan gashan ay kala bixi karaan ugu horeyn qaabka wajiga hore waa sidan marka la furo ugu horeysa waxaa soo baxaya laba nooc mid advanced ah iyo mid basic ah mar walba kan expert advanced ah ayaad xulaysa kan ayaa ku soo baxaya desktop waxaanu yeelaa project haddii aan furo waxa ku jira projectiga saan ku aragno sawiro kuwana iyo video oo edit aan ku sameyn doono halkan yaala marka nooc walba oo video ah ayaad u isticmaali kartaa si edit aad ugu sameysid ugu horeyn import media files ayay kula media waxa walba noqon kara cod iyo noqon kara wuxuu noqon kara video sawir iyo noqon kara wax walba marka import ayaan leeyahay waxaan tagayaa project ayaan tagayaa kadib waxaan furayaa kan ayaan furayaa ugu horeyn kaasoo ah a football match ama ayara footballer marka interface ka ama wajiga hore waxa yaala media a text effects you lay hay pip oo aan baran doono transition intro inta hore bilowga ah sound out iyo split screen marka halkan waa laga wadi karaa saa ku aragtaan ciyaartii ee kubada cagta sidan u socota halkan waa laga wadi karaa marka halkana waxaa jira in sidan loo soo gaabin karo loona dheereyn karo loo isticmaali karo marka intaan wax kala aan sameyn waxaan leeyahay tusisha ayaan tegayaa waxaan leeyahay drag and drop ayaan leeyahay halkan ayaan soo dhigayaa markii aan soo dhigo laba nooc oo kala duwan ayuu leeyahay kan ugu horeeya waa dhankan hadii aad eegto waxaad arkaysaa story keyboard view oo sidan ah storygaaga ama waxaa sameynaysid sidan ayuu halkan u yaalaa kanna waa kan caadiga ah loo isticmaalo in editing lagu sameeyo marka waxaad aragtaa inuu yahay ilaa iyo 4 daqiiqo hadii aad doontid waad sii dheereyn kartaa tabcan sanad kale dhigi kartaa waa soo gaabin kartaa si editorka uu u noqdo mid khafiif ah oo loo isticmaali karo marka dhererka ayaa ka sii wanaagsan laakiin screen-ka ayaa yar kan halkan waxaan ka dhigayna ilaa halkan ayaan ka dhigayna marka project-iga magac male inta hore ayn title ayuu ku leeyahay lama yaqaan magaciisa markii edit-ka lagu sameeyo ayaanu u bedeli doonaa qaabka uu shaqeeyo magaciisa import waxa gala record waxa record a video ya lagu sameyn kara in record lagu sameeyo halkana waxa yeelaysa ku aragtaan export oo ah marka ugu dambeysa ugu horeyn markuu sidan u soo baxo waxa doonaysa edit halkan ka soo kaxaysid falaartan halkan waa socota halkan iyo sanu soconaya marka hadii aan doono tusaale ahaan halkan meeshan uu marayo iminka in aan ka jiro waxaan sameynayaa kaliya waxa halkan ii yaala maqas oo leh split ama kala jir leh isaga ayaan halmar riixayaa kadibna isla kii ayaan soo qaadayaa falaartii waan soo wadayaa ilaa halkan haddii aan doono inaan jaro isla meeshii ayaan ku laabanayaa isaga ayaan jarayaa mar labaad inta u dhexaysa markaa delete ayaa leedahay ka baxaysaa marka intii haddaan aragnay oo dhan way ka soo baxday waa kana ujeeddaa marka aqaabkaas ayaa ugu horeyn kan ugu muhiimsan oo ah splitka lagu sameeyaa marka barnaamijkii hadduu yahay barnaamij aroosa dhalasho wax walba barnaamij tv loo sameeyo ama youtube waxaa doonaysa wax la yiraahdo intro ama introduction wuxuu yahay aad sheegtaa marka halkan waxaan ku aragnaa intro iyo credit waxaa la yiraahdaa qofka kasoo shaqeeyey qofka sameeyey ayaa iyo aflaanta sida lagu furo ayaa halkan lagu sameeyaa marka haddii aan sidan aan u furo waxyaaba badan ayaa ku jiraan all kuwa iska caadiga gebi ahaantooda common kuwa ah maalin walba la isticmaalo love hadduu yahay jacaylka nature haduu yahay nature-ka music haduu yahay favorite hadii aad favorite aad soo gelisa halka marka all ayaa mar walba la xulaa marka kii ays leedahay waa munaasib in loo isticmaalo ee football oo kale ama ciyaaraha kubadda cagta ayaad u soo qaadaysaa marka haddii aan idhaahdo kan right click aan idhaahdo apply aan idhaahdo kan ayaan soo qaaday isla markii waxaan aragnaa in text halkan ay imaatay
marka text kan ma ahan kan waa kan dhexda laga geliyo halkii doono text ayaa timid halkan music halkan uu yeelay marka laba jeer hadii aan riix text halkan uu soo baxayo always here marka waxaan leeyahay tusaale ahaan Manchester City ayaa ciyaareysa hadii aan ilaahdo project ku saabsan Manchester City intan ma dooni video editor halkan san u yeelay laba jeer ayaan riixayaa hadii aan doono inaan si weynayo hadii aan si yareeyo escape ayaan leeyahay ka baxaya marka kan isagoo sidaan halkan iyo labaad ku aragtaa laba jeer hadii aan riixo delete ayaan leeyahay ka tirtiraya marka waxa halkan ku soo haray waa iminka Manchester City oo hadii aan doono aan isla markii aan tijaabo ku sameyn karo oo halkan aan ka bilaabi karo waad aragtaa kadibna waxa soo gelisa ciyaartii ay soo gelisa marka hadii extension aan ka dhigo sidaan u sii dheereeyo waxaan sameyn karaa in qoraalka halkan yeelo oo highlight hadii aan ka dhigo Man City oo sidan aan ka dhigo in style-ki aan doono Man City oo sidan highlight doa aan ka dhigi karo tusaalaan hadii aan doono sidan ayaan ka dhigi karaa style-kan ayaan laba jeer riixayaa saan ayuu noqonayaa kan hadii aan doono isla markaasi automatic ayuu kuu tusayaa mar walba waxay ku xiran tahay sida ay tahay marka customize ayaa jira halkan aad ka samaysan kartaa meesha aad inta eegin karto tusaalaan hadii hoos aan u doonayo dhankan hadii aan doonayo apply ayaan ku leeyahay hadii aan doonayo inaan full aan ka dhigo image fill aan idhaahdo waxaan ku dari karaa waxyaabo kale ayaan ku dari karaa halkan ayaan saan uga bedeli karaa waad aragtaa laba jeer ayaan riixayaa ku shaqeynaya animation hadii aan doonayo waxaan doonayaa right roll dhanku kasoo gelaya hadii aan u sameeyo gabi ahaan way soo wada gelayaan hadii aan doonayo text here halka kasoo gasho saan ay u soo gelaya kan hadii aan doono sidan hoos mar walba waxay ku xiran tahay saa u isticmaasha marka halkan aan sidan u dhameeyid waxa sameysay waxa leedahay mar walba return ayaan leedahay halkan aad imaanaysaa tijaabo ayaad ku sameynaysaa marka waxaa soo baxaya task wuxuu ku leeyahay progress ayuu sameynayaa okay ayaad leedahay sababtoo ah video waqti uu qaadanayso uu soo galo waad aragteen isla markii markuu saan u dhameeyo wuxuu soo saarayaa ciyaartii oo cod uu heliya ayuu saan soo saarayaa marka qaabkan loo geliyo introga saan ayaa loo geliya marka adiga ayaa laga doonayaa wixii aad doontid marka ciyaartii oo dhexda maraysa halkan tusaale ahaan sidaan u sii socota hadii aan doono a text inaan ku daro kan ayaan riixayaa marka text waa all news marka iska daa waxa kale all kaliya isticmaal wax walba ayaa kuu soo baxaya marka taxiga caadiga la isticmaalo waa kan originalka la isticmaalo mar walba halkan ayuu saan u ahaanayaa markuu sidaan usoo baxo halkan highlight ayuu ka dhigayaa right click ayaa leedahay apply ayaa leedahay marka apply hadii aan idhaahdo tusaale ahaan hadii aan doonayo logo inaan qariyo kale ama waxyaalo aan ku sameeyo kan ayaanu isticmaali karaa marka hadii aan sidaan idhaahdo kan laba jeer saan u riixo halkan ayuu kusoo baxayaa marka kan waad aragtaa aqoraal saan ayuu soo saarayaa marka hadii aan idhaahdo tusaale ahaan shabakada sportiga ee la yiraahdo solasports.com oo kale hadii aan doonayo halkan saan u geliyo waan u isticmaali karaa laakiin kan waad aragtaa waa T square ma doonayna kan inuu saan ahaado marka halkan ayaan geynayaa waxaan sameynayaa waan ku sii deynayaa halkan waxaan leeyahay waxaan sameeyey logo ayaan u sameeyey ayaan leeyahay marka waxaa xusuus mudan kan markii aan u sameeyid waa in aad ku soo jiidaa uu gaaraa meesha ugu dambeysa uu sii isticmaalaa sababtoo ah inta lagu sii jiiday oo dhan uu xirayaa uu qarinayo oo ujeedaa laakiin markii uu ku dhammaado uu ka baxayaa marka adigu unbay kugu xiran tahay sidii aad u sameysid marka kan waa saa ku aragtaan waa bubble ama waxyaalaasina usoo baxaya marka kii adiga aad doontid ayaad ka dooran kartaa marka mar walba waxaan leeyahay return ayaan leeyahay kan haddii aan doono waxaan leeyahay waan ka saarayaa waxaan xulayaa mid kale oo fade drag to apply kan oo kale marka kan haddii aan idhaahdo right click apply aan idhaahdo laba jeer saan aan riixo halkan ayuu soo gelayaa waa kan ugu wanaagsan ee loo isticmaali karo waxaan leeyahay solasports.com ayaan leeyahay kadibna highlight ayaan ka dhigayaa waxaan doonayaa text inaan yareeyo halkan ayaad ka yareynaysaa aad ujeedaa waxaan dhigayaa 24 oo kale 24 waa yar tahay waxaan doonayaa 48 waa perfect hadii aan doono waxaan ka dhigayaa bold ayaan ka dhigayaa unbold ayaan ka dhigaya hadii aan doono midabka waan ka bedeli karaa hadii aan doono waxaan leeyahay aerial black hadaan idhaahdo tick ayuu sii noqonaya mar walba adiga ayay ku xiran tahay marka halkan sidaan isagoo ah waad soo qaadaysaa halkan ayaa saan usoo dhigaysaa markii aan soo dhigo dabcan halahan keliya ayuu ahaanayaa intan keliya ee socota ayuu ahaanayaa laakiin haddii aad sidan usoo qabatid oo aad tiraahdid waxaan doonayaa all the way aad tiraahdid ama positionka aad tiraahdid oo kusii soconaya halkan haddii aan geeyo tusaale ahaan aan ku soo laabto saan ku aragnay oo kale ma istaaga ka bixi maayo marka aad aragtaa sidaas ayuu ugu soconayaa marka haddii aad doontid waxaad ka dhigi kartaa a text dhinacu ka soo galo a fade hadduu yahay inline adiga unbay kugu xiran tahay saa u isticmaashid mar walba
waxaan sanay u soo galay sanu yahay return ayaan leeyahay marka waxaan kala oranayna effects halkan ii taalo effects ka soo kala duwan waa 112 effects ayaa ku jira marka hadii aan right click aan iraahdo apply aan iraahdo effects ka wuxuu ka dhigayaa san u jeedo kan inta badan aroosada ayaa loo isticmaalaa marka mid walba waxaan ku sameeynaa tabcan tijaabo ayaan ku sameeynaa wad u jeedaan black and white hadii uu yahay right click aan iraahdo black and white ku apply gareeyaan iraahdo san ayuu noqonayaa tabcan fiidiyowgii uu soconayaa waa la ciyaarayaa inta effect ee halaan ku ah kaliya ayuu soo saaraya marka runtii kan aad ayuu qurux badan yahay waxaaba loo malayaaba in video game lagu sameeyo sketch ka markuu dhamaadana u jeedaa san ayuu ahaanayaa marka waxa kale uu leeyahay PIP kan runtii aad ayuu qurux badan yahay sababtoo ah waxaa loo isticmaali karaa dhanka iyo animation ka inta badan hadii aan ilaahdo right click valentine ko kale halkan aan ku daro aan ilaahdo halkan edit aan ku sameeyo sidan aan ilaahdo geeskan ayaan dhigayaa tabcan football iyo valentine shaqo isku male laakiin muhiimadu waa in aan aragna sida uu shaqeeyo uu kasoo saaray codkiisma bedelin iminka waxaan leeyahay halkan ayaan u soo gelinayaa san ayuu noqonay marka aroosyada ayaa loo isticmaalaa san idinku sheegay gabi ahaan iyo waxyaabaha kale ee haddii sport ama fun waxay ahaadaan ayaa loo isticmaalaa waxaa kaloo halkan yaalla transition transitionka aad ayuu muhiim u yahay sababto wuxuu sameynayaa haddii aan iraahdo tusaale ahaan right click aan iraahdo apply aan ku iraahdo kani wuxuu noqonayaa haddii aad eegtid si fiican u eeg markuu soo galo eeg si fiican u eeg suu kala saar eeg marka haddii halkan aan u soo celiyo gadaal aan iraahdo waxaan doonayaa kan ayaan doonayaa fade in haddii aan saan u soo geliyo aad u jeeda uu ka saaray uu ka dhex baxay waxaan kaloo samayn karaa haddii saan usoo laabto waxaan oran karaa sidan u gelayaan oran karaa haddii aan iraahdo siduu soo gelaya bal eeg marka bilow ayaad kasoo bilaabi kartaa marka haddii aan ka saaro aan iraahdo transition halkan aan kasoo isticmaala aan iraahdo waxaan dhihi karaa waxaan doonayaa kan ayaan doonayaa marka meeshii aad geysuun bay ku xiran tahay enter ayaan leeyahay siuu soo gelaya eeg marka waa kale ujeedaasan ayuu soo gelaya aad ayuu qurux badan marka kuwa aad u far badan ayaa ku jira oo nooc walba ah uu soo gelaya marka haddii aan iraahdo tusaale ahaan kan ka saar waxaad gelisaa kanoo kale geli haddii aan iraahdo waxaa dhacaya eeg markii uu soo gaaro halkan saan usoo socdo oo goolka dhalan raba celin rabo saan ayuu soo baxayaa marka qaabkaas ayuu soconaya introcred waan soo aragnay asaunka codka haddii aad doontid waxaa ku jirta 89 cod oo kala duwan highlight ayaad leedahay faras ayaan maqlaa gunfire xabad la tuurayo marka haddii aan iraahdo right click apply aan ku iraahdo qoriga la tuurayo halkan aan kusoo laabto waxaan maqlaynaa markiiu halkan uu soo marayo in aan maqlno xabad dacaysa oo gunfire ayaan maqlay marka kaas waxaa loogu talagalay haddii aflaan lagu sameynayo haddii waxyaala lagu sameynayo marka aad ayuu fara badan yahay split screenka waa useful qaabka uu soo baxayo tusaale ahaan haddii aan ahdo 1 2 3 4 apply aan idhaahdo waxaa dhacaya eeg marka halkan ayaan kasoo bilaabayaa kan ayaan soo gelayaa xabad ayaa dhacaysa xabadii markay dhacdo iminka waxaa dhacaya eeg marka inta screen ee shaashad ee aad doontid shaashada koowaad tan labaad tan saddexaad ayaad waxaa ku sameynaysa wax la yihahda dropson la yihahdo halkan aad ku aragtid marka waxaad soo kala saaraysaa video formatkii oo meelo kala duwan kala saaran ilaa meesha ugu dambeysa ama meesha uu ku dhammaado adigun bay kugu xiran tahay saa u sameysa mar walba return ayaa leedahay marka saanaad u sameysid waxaa jiro kale halkan in aan ku aragno oo aad aragtaan editka halkan sidana oo halkan aad ku sameysid wixii editka ahaa apply a color halkan u yaalo deleteki kalan u yaalo microfoneki codka lagu duubi karo ama voice over haddii uu jiro lagu duubi karo tusaale ahaan haddii aad samaysid project aad samaysid waxaad ku samayn kartaa a voice over ayaa ku samayn kartaa ama waxaad ku duubi kartaa cod extra ayaad ku duubi kartaa marka isticmaalkiisa saan ku aragno haddii aan kasoo bilaabo dhanka mediaha text effect PIP transition intro credit sound waa very very simple sida loo isticmaalo aad ayuu fuday qaabka loo isticmaalo kadibna markii wax walba aad samaysid aad kala jirtid kala jaritaanka waan aragnay halkan mar walba uu highlight u yahay halkan jaritaanka aad ka samaynaysaa markaad ka samaysid wixii kale aad doonta halkan inaad ku samaynaysaa marka flashan hol haddii aan idhaahdo tusaale ahaan saan ayuu kala saaraya waxaa soo baxaya tusaale hadaan idin siiyo enter aan idhaahdo saan usoo socdo flashan hold wuxuu samaynaya eeg waa kana ujeedaa ka saaray soo gelinayaa iminka horuu ka bilaabayaa marka wuxuu samaynayaa haddii aan eego stop aan idhaahdo si fiican ugu laabo halkan kasoo bilow wuxuu sameynayaa gabi ahaan sawir ayuu ka qaadayaa waxaa isticmaalaa dhanka iyo sport channelska ayaa loo isticmaalaa hore ayuu ka soconaa marka waxyaalaha dhan bay ku jiraan marka waxaa kaloo halkan aan ku aragnaa in
volume halkan laga control lagu sameeyo laga dheereyn karo laga gaabin karo kana sawir iyo ku qaadaya kaaso ah snapshot wax liiraado markuu qaado wuxuu gelinaya has been saved to the media library uu gelinaya kan hadii aad doontid screenka full screen ayuu ka dhigaya marka runtii isticmaalidiisa aad ayuu fududahay wax walbana oo quality leh waa lagu sameyn karaa marka adigu umay ku xirantahay saa u sameeyshid effects ku leeyahayna aad ayuu farabadan yahay stage ugu dambeysa diyaan eego apply aan idhaahdo stage kan halkan aan kaga soo bilaabo kan aan ka saaro kan hoose wax walba waa laga saari karaa haddii qalad uu dhaco mar walba waxaa leedahay kan ayaa tegaysaa qalad hadduu kaa dhaco kan ayaa sameynaysaa automatic save ayuu sameynaya gadaal ayuu laabanaya marka haddii halkan aan kasoo bilaabo waan idhaahdo furitaanka haddii aan u rabo kan oo kale waxaan doonaya in qoray music is my life ayuu leeyahay haddii laba jeersaan aan u riixo halkan ayaan waxaan ka bedeli karaa contrast saturation brightness marba siduu yahay waa kan ujeeda waxaan ku dari karaa nalka waxaan ku tiri karaa enhance noise blue haddii aan kasii dhigayo haddii aan sii bedelayo waa kan kani uu soconaya introductionka marka loo sameynayo dhanka music iyo waxyaabaha kale haddii aan doono rotation ayaan ku sameyn karaa 90 degrees sidana haddii aan doono waxaan ka dhigi karaa sida xaadiga waxaan ka dhigi karaa flip horizontal flip vertical ayaan ka dhigi karaa marka a photo motion waa kan marka motionka xilliga la sameynayana waa kan kana saan ayuu noqonayaa haddii aan idhaahdo apply aan idhaahdo saan ayuu kusoo baxayaa akan saan ayuu soo baxaya marka iyagoo farbadan ayaa ku jira marka qaabkan ayaa isticmaalaysaa markuu ku dhammaado halkan haddii aan tago wuxuu sameynayaa kala dheereyntii kala gaabintii uu sameynayaa kadibna waxaad leedahay export ayaad leedahay export dabcan intan formaad ayuu leeyahay mbeg four iyo waxa ugu wanaagsan dhanka flashka haduu ahaan lahaa html5 haduu ahaan lahaa haduu ahaan lahaa move mid walba adigu unbay kugu xirantahay saa u sameysid marka magaca ayaad ugu yeeraysa halkan waxaad leedahay solo sports ayaa leedahay ayaa loo sameeyay marka resolutionka asizeka cabirka adigu unbuu kugu xiran yahay laakiin inta badan waxaa loo isticmaalaa dhanka iyo high definitionka oo kan ayaa loo isticmaalaa haddii adintu halkan ka bedeli karta device haddii loo baahan yahay loo isticmaalayo iphone ipad waa kan ipods apple tv ps3 wax walba youtube haddii aad u doonaysid waa kan youtube accountkaaga si automatic ah ayuu ugu xirayaa ugu shubayaa haddii aad dontid facebookaaga sidaasoo kale facebook ayaad galaysaa si automatic ayuu ugu xirayaa haddii aad dontid vimeo dvd haddii aad doontid qualityga adigu bay ku xirantay laakiin inta badan formatka ayaa loo isticmaalaa iminka waxaan isticmaalaynaa waxaan leenahay html5 ayaan isticmaalaynaa export ayaan leeyahay islamarkii wuxuu sameynaya waad aragtaa in uu soo saaro conversion ayuu sameynayaa ama wixii aan sameynay oo dhan ayuu isu keenayaa isagoo actionkii sameynaya markii uu dhammeeyana formatkii qof walba uu kusoo weydiiyey ee aad doontid ayaad ku diraysaa marka waxaan sugnaaba waa in yar ilaa formatka conversionka oo waqti yar qaata islamarkaa caburiya qualityga ama tayadana aan lumin ayaa soo baxaya markii uu soo baxo waan kusoo laabanaynaa si aan u eegno inta ugu dambeysa ee casharka wax yar kadib waxaan arkaynaa dhammaadkii intii ugu dambeysay ee ahaa step mission completed iminka targetka ama meeshuu dhigay aanu eegaynaa waad aragtaa solo sport oo halkan soo dhigay marka waxaan isku dayeynaa shaashadda in aan sidan kusoo saarno waa furitaankii hore saa ku aragtaan aad daawanaysaan waa intii aan ka joojinay oo idinkaan ku sameynay iyo intii frozenka ama la qaboojiyey iminka waxaa socda ciyaartii kan ayaa soo dhexgalay oo markii aan ku dhex sameynay wixii meeshii aad gelisay iyo siday u socdeen waa kan loofkii aad u jeeday sidan ayuu ku soconaya marka mar walba waxaanu soo dhexgelinay waxyaaba cusub ayaan saan usoo dhexgelinay waad aragtaa siday usoo gashay loogada say usoo socoto waad arkaysaa attention weyn ayuu sameynayaa ugu dambeysiila uu ka gaaro meesha ugu dambeysa aad ujeedaa saan ay ku imaanaysaa marka loogada sida aad doontid ayaad u bedelaysaa waxaad dontid ay ku sameynaysaa intaad doontid ayay ku jiraysaa marka haddii aan sii socdo laakiin loogada kama bixin waa intii aan sameynay shaashooyin kala duwan aan ku sameynay waxaad aragtaa iyadoo fadesi oo sii baxday waxaad arkaysaa waxyaabihii kale aan ku sameynay oo sii socda oo quality aad u wanaagsan runtii hd ah ilaa aan ka gaarno meesha ugu dambeysa qualityga waxbal ma lumin waa isla sidii ayuu ku socdaa uu ahaa awal uu ahaa marka waxaan filayaa in aad aada ula dhacdeen projectigan aan ku sameynay qaabka videoga loo edit gareeyo marka wixii la doono image ayaa lagu dari karaa waxaa lagu dari karaa sawiro cod ayaa lagu dari karaa wixii aad doontid ayaa ku dari kartaa adigu may kugu xiran tahay marka wixii macluumaad ah casharkan wondoshe video editor 5.1 simple editing software ku saabsan
mar walba info@solargroups.com aad kala soo xiriiri kartaan software-ka saaran ee ugu sheegay iyada full version ah waxaad ka daawan gareyn kartaan shabakada anigoo ah macalin Cabdi Nasir intaa wada kulmi doona waxaan idinkaga tagayaa wassalaamu calaykum wa rahmatullaahi